halkani waa suuqa digaaga ee degmada Qasax Dheere ee gobolka Bay. Digaagu waa mid loogu isticmaalka badan yahay degmadani Qasax Dheere, maadaama ay digaagadu leedahay hilib aad u macaan badan iyo maraq isna aan ka liidan dhadhan ahaan. Si aan u ogaado breeska ama qiimaha la kala siisanayo, ayaan booqday suuqa digaaga. Maantana waa maalin ay fursad u arkaan reer deegaanku, sababtoo ah waxaa maanta suuqa la keenay digaag aad u fara badan. Dhinaca kale, digaaga keliya ma ahan, sidoo kale waxaa lagu iibiyaa ukunteeda oo halkii xabo ay u qalanto kiilo hilib ah, sida ay sheegeen quwarada caafimaadka. Sidaas daraaddeedna ay ka faa'iideysanayaan bulshada degmadani. Hooyo Ruqiyo Sheekh Gaabo ayaa ii sheegtay qiimaha digaaga la kala siisto. Man boqol iyo labaatan taasaa waliingadahay dooryaalka baadiida nu kusheene tuuriya baadiida nu kusheene taasaa waliingadahay deegaanka badan boqol iyo labaatan boojaro konton lahadun todobaatan meeli leh. Waxaa jirta ganacsato suuqan ka iibiya digaag aad u fara badan, dabadeedna u iibgeeya magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo iyo Muqdisho. Waa kan Cali Cabdi oo ku magac dheer Cali Oboro. Oo dooryaalku ganacsmane dagaalada hagaro smijer dabwana nan kaan bune muwaalada leen baana ganacsiga intiheedo iyo aalamku meel ka samayn qaala de ganacsiga degdeg ah oo dadka di saasa badan marka tan meel ku helo sudaan oo dadan ulu ko fudde de ganacsiga ka sadeera bay ku baan nan tii gaar degdeg ah shan hadan dooryaalku gaar ahaan iyo suu gudan dadka shirku male wal iyo haa samu de shirku tii Abdullahi Muqtar Aalin, Qasax Dheere.